بسم الله الرحمن الرحيم مقعيقو عن ترسيد حسين سيدا ماشي قم مقطة وحربنا إنان حسابنا بالانسيقة بهاراقة ووحان سكو قينينا أفرتان العقوة ماشي قطالة بغول دولار سدح بغول دولار كونتون دولار يلاو بغول دولار قابو بدنا يا استعمال كرنا لكن وحان اسكي استعمال دوننا فاكشن ماشي قد يارسان يلاو قطالة قلي إن العقاها لسكو قيو فاكشن كاسو حنا قطونا سم مركو حان تابنا يا alt equal وحان سو قلنا يا علوشي سا نمبر ذكر الدوان عربنا إن سكو قينو كدبنا انتر ايان تابنا يا ماشي سو حكا سو بحيسا ودارت قوت العقاها ماشي قو يالو إن اي قاريسو لحبقول اي كونتون دولار سيكال هديان ودقنا شركة قصنا ديدو حاو جرى العقاريسا لحبقول يو كونتون دولار وحاربا إنا وحكا بدلان كو سميو تسالة أهان لعقت وقدم بيسو إن آن وبدلو إن أي تهي لعق شركة دا أي بحسي أو بقول كان يسدح بقول دولار إي كنتن كان دولار إن أي تهي لعق شركة دا سوكا شي لابدا بقولنا إن أي تهي لعق شركة دا كبحدي هذا هو فاكشن كان سم سيدان لغو مستعمال كارو وايو لابدا بقول ما هان لعق شركة دا سوكا شي وهان لعق شركة دا كبحدي مركا وحي نقونيسا إنان إزبدل آن سمينو qaab badan ayaa la isticmaalaa dadka qaar waxay sameeyaan nidaam aan aad aan u jecleysanin equal ayuu ka bilaabayaa kadib wuxuu bilaabayaa inuu qoro lacagta 100 ayuu ku qorayaa asoo la jeeda 100 ka meeshan ku yaalo kadibna wuxuu u geynayaa 300 kadibna wuxuu u geynayaa $100 kadibna wuxuu ka jarayaa $200 oo ah lacagta baxda kadibna enter ayuu taabanayaa meeshaas ayuu wuxuu ka soo saarayaa wax lacag gaaraysa $200 cilada ay leedahay habkan la isticmaalo ayaa waxay noqonaysaa haddii lacagaha na soo galay aanba lacagta inaga baxday mid ka mid ah oo isbeddel ku imaada tusaale ahaan lacagtii hore inaysan ahayn $100 ee ahayd $150 waxaana soo galay inta markii aad taabatid haraagaaga aanba balansigaaga isbeddel ma jiraayo adiga waxaa ku qoratay $100 boqolkaas dollar ayuu kugu dhaganaanaya marka qaabkan ma ahan qaabka fiican in la isticmaalo waxaan isticmaali doonaa habab kale isla function kisam hadii aan ku laabano isku dayno inaan ku xalino alt equal ayaan taabanayaa kadibna waxaan soo gelinayaa lacagihii isoo galay waxaan ka reebayaa lacagta iga baxday si deganaan ah ayaan waxaan u maanayaa qaybta banaanka ama bisha banaankeeda ayaan hambuuskayga dhinaca bidixda hal mar gujinayaa kadibna waxaan leenahay waxaan ka jaraynaa lacagta naga baxday oo gaaraysay $200 kadibna enter ayaan taabanayaa haraagayna wuxuu noqonayaa $300 waxayna soo gashay lacagtaas waxaan bixinaa lacagtan kadibna waxaa haysanaa $300 habkaas wuxuu noqonayaa hab ka mid ah hababka la isticmaali karo delete ayaan taabanayaa waxaan rabaa inaan ku tuso habka fudud waxaan isticmaalayaa functionka loo yaqaano sum kadibna waxaan soo qabanayaa lacagaha inoo soo galay kadibna comma ayaan taabanayaa si aan ugu gudbo function argumentka labaad amba qaybta kale ee isla functionka sum waxaan leeyahay waxaan rabnaa in aan ka jarno lacagta inaga baxday marka waxaan isticmaalayaa calaamad minus waayo lacagta inaga baxday calaamada minus ma wadato marka waxaan ku qasbanahay calaamada minuska inaan marka hore ugu sii diyaarina functionka gudihiisa kadibna aan ku gujiyo si lacagtaas looga gooyo lacagahan kala duwan marka wuxuu samaynayaa functionka sum marka hore wuxuu isku geynayaa 100 kadibna 300 ayuu ku darayaa kadibna 100 ayuu ku darayaa intaas markii uu isku geeyo oo kasoo saaro lacag gaaraysa $100 ayuu wuxuu ka jari doonaa $200 oo hartay oo aan bixinay meeshaas waxa ka soo bixi doona haraagiina ama balansigeena uu gaarayo $300 xarunta Bafo waa xarun ku diyaarisay koorsooyin kala duwan waana xarunta keliya ee si professional ah u bixiso nidaamkan xisaabaadka waliba maamulka maaraynta haddii aad magaalada Muqdisho joogtid si toos waxaan uga maadi kartaa xarunteena ku taal suuqa Bakaraha message-ka abuu hore ragtiisa dab ku yaalo loo yaqaan baad balaza biyaanada labaad ayaan deganahay haddii gobolada waddanka aad joogtid waxa ka faa'iideysan kartaa nidaamkeena online-ka waxaa nagala soo xiriireysaa nambarka shaashadda hortaada ka muuqdo whatsapp-kiisa ama toos ayaa naga soo wici kartaa